سياسي محمد عبد الله عمر ورموقه وكم يدردن يرادة أقوان يهان كاية كسو جيدة قبل كاودل ومانتا سيقار وقوة رمعي تلفشن كعالمي كايستار تيفي أي وحاو بلشوين تاكودغن قبل كاودل كوا ماني سيدا وقاقب غاتين تاكولا انتا عيدا مدى قرن كتمور يد سومالي لان اي كسو غان جي دوري مالي تي وحنا هاو دا يقو هرييي كهدلا قضية دا مهيم كهيد لقاقب غادن يي taakulayntii ciidamada jii dhore ninkii horeeyay raawdala ee ka hadlay una soo jeediyay baaq inaynu ka qayb qaadano barnaamijka taakulaynta anuu ahaa maadaama ay ka qayb qaateen waxa ay u dambeysay geel aad u xoogan ay keeneen degmada Qulijeed horana ay u keeneen Sayla gobolka Awdalna insha Allah taala waad iyo aad ka qayb qaadanayo aad baan ugu mahadcelinayaa aad baan ugu mahadcelinayaa سوى عم بيالين دانكا كلام محمد عبد الله عمر ورموغا يسوغو هاد الكيسة سي وطوحا وكهاد لي إركادا يحكومة دا سومالي لان قدر تاي ديگان كي عيلف وين سيا يوسو قبا قبايان علا دا كد احتاجنيد بيلاها ولا لها ايه حالكا سي وددگا يسوغو نشيغي ان رجفي عن لقفل عي إركادا سي لابدا بيلو دي ولا لها يشيدان قرد حشقيي وحن لهاي عقل قوهيد الشقييو waxay joogtaa ayaantii reer Soomaaliland oo dhan oo gobolada oo dhan iskaga timid insha Allah taala waxaan Ilaahay uga baryeynaa oo u rajaynaynaa inay heshiiyaan waana tii u dambeysay baan insha Allah leeyahay waana soo xadmaysa nabadu waana u duceynaynaa sida fiican ay dawladdu ay ka yeeshay dadka oo abaabushayna dawladda ku mahadsan Ilaahay ka soo dawladdu aad bay ugu mahadsantahay insha Allah taala si fiican oo ka yeeshay door wanaagsan way u baneeyeen dadkii uqaashi iyo wax weeyaan salaadintii iyo dhaqankii iyo culimadii bay u direen hawshoodii noqota insha Allah Ilaahay waxaanu baryayaa inay ku heshiiyaan hawsha soo dhamaato insha Allah taala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biix Cabdi nin aad iyo aad wax weeyaan dalka abaal badan ku leeb u ahaa nin halgamayaashi waaweynaa dalka soo xireeyay buu ahaa nin aad ugu kalsoonahay inuu hoggaaminta dalka oo aan looga baqay weeyii kaliya waxa keenta markasta marka shaqo socoto wax cusub la bilaabo dadku inta hore intaan wax lala qabsan saluugyo badan way yimaadaan waad arkaysaa anigu gobolkan ka soo jeedo awdal hadaan ka waramo annaga si wacan oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan iyo madaxweynuhu noola shaqeeyay waxaan ahaan wadayaashii xisbiga ee la soo shaqeeyay madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa anigu maxamed iyo beeshayduba dee inaan weli isaga sugayno oo maraa madaxweynuhu dee ree awdal waad u dhamaystirtay buu islaahay qolooyinkii badnaayee ree awdal ee madaxweynuhu wax siiyey waan ka mahadnaqaynaa waanan ugu mahadcelinaynaa xariir maxamed kosaari star tv hargeysa